gudoomiyaha iyo gudoomiyaha ku xigeenka degmada Farawayne oo si gaar ah u hadlay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa bulshada weynta ku nool degmada Farawayne ugu baaqay inay isugu soo baxaan una dabaal degaan munaasabadda inagu soo foolka leh ee qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland 18 May. Gudoomiyaha degmada Farawayne Cabdiraxmaan Siyaadadan iyo gudoomiyaha ku xigeenka Maxamed Xasan Guuleed oo bulshada reer Farawayne la hadlaya ayaa kalmadahan yiri: waxaan halkan fariin naga dirayaa guud ahaan dadweynaha reer Soomaaliland meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaana dadweynaha degmada Farawayne, tuulo kasta oo degmada Farawayne ka mid ah iyo goob kasta oo degmada Farawayne ka mid ah. Waxaan ka xusanaa 18 May oo ah maalintii madax bannaanida qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, oo tahay sanadkan in si weyn oo ballaaran looga dabaaldego qaranka oo dhan looga dabaaldegayo, gaar ahaana degmada Farawayne looga dabaaldegayo. Dadweynaha fariintan diray waxa weeye inay ka qayb qaataan oo calanka muujiyaan oo ay ka soo qayb galaan maalinta 18 May oo lagu qaban doono xarunta degmada Farawayne. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha inay si ballaaran uga qayb qaadan doonaan diyaar garowgeediina uu socdo oo muddooyinkanba laga shaqeynayay. Waa maalin qaran. Waxaa kaloo aad u hambalyeynaya qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, guud ahaan ciidanka qalabka sida iyagana aad iyo aad baan u hambalyeynaya. 18 May waxaan halkan markaa fariin uga dirayaa dhammaan bulshooyinka marka koowaad reer Soomaaliland oo dhan gudaha dibadba inay maalintaasi ay noqoto maalin runtii qarankeena aad iyo aad ugu qaaliya shaqsi kasta oo markaasi Soomaaliland dira ay tahay maalin runtii dhiiggiisa raacday, maalin ay tahay markaasi in muwaadin kasta ka yar iyo ka weyn iyo waayeel iyo oday iyo islaamba ay tahay markaasi maalin ay inaga go-an tahay inaynu xuskeeda aad iyo aad u weyneyno, maadaama markaasi qarankeenan Jamhuuriyadda Soomaaliland ay tahay maalintii aynu markaasi xorriyadeena dib loo soo noqonay. Marka deegaanada dhammaan ee hoos yimaada degmada Farawayne oo dhan odayaashooda, cuqaashooda, haweenahooga iyo dumarkooga iyo caruurtoodaba waxaan leeyahay markaasi meel kastoo ay markaasi joogaan maalintaasi haddii la yidhaahdo ayaa laga qayb qaadan doonaa. Waxaana ku leeyahay run ahaan la isku iman doonaa xarunta weyn ee markaasi degmada Farawayne oo runtii lagu qaban doono munaasabadda oo iyadana si ballaaran loogu xusi doono. Waxaan halkan fariin muhiim ah uga dirayaa in guri kasta iyo aqal kasta iyo meherad kasta ay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliland markaasi astaantiisa ay markaasi ka suraan si markaasi ay u noqdaan markaasi dad markaasi qarankooga u heelinaya oo markaasi Jamhuuriyaddooda barakeysan u heelinaya. Waxaan leeyahay markaasi barbarkay ka baxdaa waaba kale qaleen, wax aad ah loogu diyaar garoobo markaas sidii aynu maalintaasi u weyneyn lahayn. waxaan leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa weeyaan cadowgiisu markaasi ha dhaco, cid kastoo cadow Jamhuuriyadda Soomaaliland ku ah waxa weeyaan waxaan leeyahay cadowgiisu ha dhaco. waxaan leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland insha allah guul guul baan u rajaynayaa sanadkaas sanadkeeda dalka oo barwaaqa insha allah, oo markaasi ictiraafkiisiina uu muxuu ahaayee la helay ayaan ugu ducaynayaa. maasha allah TV qarankana mar labaad baan u mahadnaqayaa.